magacaygu yahay mustafa maxamed xasan xildhibaan axmed yaasiin oo ka mid ah golaha baarlamaanka maalin dhaweyte hadallo deelqaafa ama una u fiirsan ayuu warbaahinta u mariyey xukuumadda maanta jirta iyo wasaaradda ganacsiga. Axmed Yaasiin maalintii u horreysay golaha baarlamaanka loo dhaariyey wuxuu yimiday foorama isagoo le kormeer baan ku samaynayaa de shaqada waaxyaha farta waaxyoodna laba samayn. Wuxuu tegay xafiis ay wasaaraddu ka guurtay ganacsiga. Waxaan u malayn hadallada uu yidhina hadallo gafay ahaayeen xafiiskana weli mu arag. Taa marka halkan ku dhaafo xildhibaan Axmed Yaasiin wuxuu sheegay banka mashruuca in la kala goynayo. Waxaan u malayn in mashruuca meelo badan buu Soomaaliland xidhan yahay, mashruuc la kala goynayana ma jiro. Mashruucu wuxuu ka dhexeeyaa marka hore Boorama iyo Baki iyo Gabiley, intii baana la xidhayaa. Waxaan u malayn Jaamac Kadiye Cilmi abwaanka yidhi mas-uuliyiin haddii laga dhigo loosan dara dhiibo safaad bay ku wada eedaamayaan, ma laha sii raace. Waxaan u malayn Axmed Yaasiin hadallada uu ku hadlay isagoo ah sharci dejina oo la doonayo qaranka wax weynaanu ka sugano kamaanu filayn, waxa una xaqiiqdeed ahayn inuu ka hadlo hadalkaasi gafay ku tahay. Waxaan leenahay xildhibaanka bal dib isugu noqontaadu inta aad timida golaha baarlamaanka laba jeer ayaad hadashay, hadal runa ama macna lena kuma hadal. Marka waxaan leenahay xildhibaanka hadalladaada u fiirso oo wixii sharci dejin baa taa, hadii sharci dejintu ay ku dhaqanto hadalladaasi dee waxaan u malayn ma soconayso. Marka uu leeyahay wasiiradan xarka ay goosteen, waxaan leenahay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, xildhibaanadii baarlamaanku xarka ay goosteen ee dabar ha loo yeelo. Waxaan u malayn haddii xildhibaanka lala tiigsado maxkamad inay qaban karto sharcigu. Marka uu sheegayo wasaarad baa lagu yeeshaa, uu leeyahay 8 bilood lacag, waxaan malayn wasaaraddu hoteelka may gelin, way ka guurtay been bayn ahayd. Wuxuuna sheegay maalin hore haddana uu ku celiyey. Haddii waxaan u malayn xildhibaanka annagoo maanta qabyaalad marka uu ka sheekeynayo xildhibaanku, qabyaaladda uu sheegayo waa lagu doortay. Marka uu inaadeerkii raacay haddana xildhibaanku inuu qabyaalad ka hadlo, waxaan u malayn hadal maanta taagan ma ahayn.